kulanti hagaagsan halkani waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxa qayb ka ah farmaajo oo filla Soomaaliya ka rartay raashinkii ciidamada loo karin jiray iyo xub fara badan oo ay lahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada siyaasiyiin magaalada Muqdisho lagu aasaasayo si ay mucaarado xoogan uga hor yimaadaan dowladda cusub ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha cusub ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taageerayaasha madaxweyne farmaajo oo ku eedeeyay madaxweynaha cusub ee dalka inuu ku lug lahaa qarax lala beegsaday siyaasi caan ah oo filla Soomaaliya taageeri jiray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo war ka soo saaray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV. Hadii ay tahay markii kugu horeysay aad na soo booqato hamoogan inaad subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanida. Madaxweynihii qoraate ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskaga guuray habeenkii xalay ahaa oo xamaamadiisa ka rartay xarunta madaxtooyada ee filla Soomaaliya. Halkaas uu muddo shan sano iyo bilooyina u ahayd fadhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wareegi doona maalinka Isniinta, waxaana dalku uu qaadan doonaa hoggaan cusub oo dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay ku mideysan yihiin. Farmaajo ayaa dhowr gaari oo ku waaweyn ee xamuulka qaaday ciidamada waxa uu ku daadgureeyay agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin raashinkii loo sameyn jiray ciidamada madaxtooyada iyo sidoo kaleeta hub. Wararku waxay sheegayaan in farmaajo uu rartay inta badan baqaarkii raashinku yaalay, taasoo uu doonayo in ilaaladiisa gaarka uu siiyo inta ay waardiyaha uga hayaan xarunta uu degi doono oo ku dhow airport-ka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale hubkii madaxtooyada intiisa badnaa la rartay iyadoo looga faa'iideysanayo awoodda madaxtinimada oo weli xafiiska jooga farmaajo. Waxaa la arkayay dhowr gaari oo ah kuwa saanada qaada ah oo daad kureynaya agabyo kala duwan oo ay ku jiraan raashinkii ciidamada iyo sidoo kale hub. Waxyaabaha la soo wariyay ayaa ka mid ah in farmaajo uu kireystay oo uu degayo guri horey uu deganaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Qorqor ayaa la sheegay in guriga laga bixiyay iminkana lagu wareejiyay farmaajo maadaama halkaasi ay tahay goob ammaan ah oo amnigiisa lagu sugi karo inta uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in sidoo kaleeto uu sameynayo qorshayaal badan oo la xiriira sidii loo fashilin lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Isniinta soo socota la wareegaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. La wareedyo muhiima ayaa sheegaya in bililiqo xoogan ay ka dhex socdaan xarumaha dowladda, taas oo la xiriirta hubka iyo in meesha laga saaro wax walba oo ay dowladnimada Soomaaliya sanooyinkii la soo dhaafay ku kordhay sida hubka iyo agabyada kale ee militariga. La wareedyo muhiima ayaa sheegay in filla Soomaaliya ay siyaasiyiin dhowr ah gacanta u gelisay hub iyo gaadiid, kuwaas oo iska lahaayeen ciidamada. Hubka ayaa la sheegay in gacanta loo gelinayo siyaasiyiin si gaar u taageersan farmaajo, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka bilaabi doona mucaarado xoogan oo ka dhana madaxweynaha cusub ee dalka. Siyaasiyiinta ilaa iyo haatan la aaminsan yahay in hubkaasi gacanta loo geliyay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii qoreete ee Soomaaliya, oo la sheegay in gurigiisa xub fara badan lagu xareeyay saacadihii iyo maalmihii la soo dhaafay. Waxaa la sheegay in ay abaabulayaan kooxda madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin in la sameeyo siyaasiyiin reer Muqdisho oo hubaysan, kuwaas oo ka soo horjeeda xukunka madaxweynaha cusub ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta la aaminsan yahay siyaasiyiintani waxaa lagu koobi doonaa koox cusub oo dalka u jeheysa waxay ugu yeereen kahortagitaanka xukunka qaldan ee Soomaaliya. In hubka dowladda intiisa badan la geeyo guryo gaar ah oo ay siyaasiyiin degan yihiin, laguna abaabulo inay yihiin musharixiin u taagan xilka madaxweynaha xilli dhammaadka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay kooxda farmaajo ka shaqeynayaan si loo fashiliyo dhammaan waxqabadka madaxweynaha cusub uu dalka ka bilaabi doona maalmaha soo aadan.
waxyaabaha kale ee filla Soomaaliya ay ku fakarayso waxa qayb ka ah in ciidamada iyo madaxweynaha la isku horkeeno iyagoo sidoo kale la sheegay in la doonayo in la qalqal geliyo nidaamka database-ka ee mushaaraadka lagu siiyo ciidamada dawladda ila wareediyo muhiim ah oo ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay inay macquul tahay in dib u dhac xoogan uu ku yimaado mushaar bixinta maadaama la aaminsan yahay inuu socdo qorshe la doonayo in lagu qalqal geliyo qorshaha nidaaminta ciidamada iyo database-ka ee ciidamada mushaarka lagu siiyo tilaabadan haddii ay dhacdo waxay hoos u dhac weyn u keeni kartaa in ciidamadu ay helaan mushaaraadka bilaha iyo maalmaha soo socda taas oo sababi karta isku dhacyo ciidamada iyo sidoo kale u dhaxeeya madaxweynaha cusub waxaa la doonayaa in madaxweynaha laga dhigo mid musuqmaasuqay waxyaabihii daruuriga ahaa sida mushaaraadka ciidamada kadibna la isku horkeeno ciidamada dowladda shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalka arrintan waxaa la sheegay in durbaba ay gaartay la talayaasha madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka baaran degayaan sidii la iskaga ilaalin lahaa in mushaarka ciidamadu uu dib u dhac ku yimaado 4 sano oo mucaarada ayaa u bilaabatay kooxdii 5 sano ee Soomaaliya ka arriminaysay ee uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo iminka xukunka si rasmi ah ugu wareejinaya kooxda markii hore ee loo aqoon jiray dambe jadiid iminkana la magacbaxay UPD farmaajo iyo saaxiibadiisu sanadihi la soo dhaafay waxa ay si weyn u ahaayeen kuwa siyaasadda dalka ay ka iibinayaan ay ahayd inay yihiin wadaniyiin horumarka Soomaaliya doonaya balse baraha bulshada taageerayaal badan oo filla Soomaaliya gaar ahaan farmaajo iyo saaxiibadiisa taageersan ayaa ka wada dhinaca abaabulka iyo isku horkeenitaanka iyadoo been abuurro badan warbaahinta laga sameynayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay madaxweynaha cusub ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa caawa magaalada Dubai kula kulmay madaxweynaha dawladda isku taga Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Sayid Al Nahyan Ra'iisul Wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka uga taxsiiday geerida madaxweynaha hore ee dalkaasi Sheikh Khalifa bin Sayid oo taxsiidiisa uu Dubai u tagay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta waxa uu gaarsiiyay dhanbaal iyo taxsi uu uga siday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya maalin ka hor ayay ahayd markii dhamaan lacagihii dawladda Soomaaliya hore ay uga qabatay sanadii 2018 oo dhameed 9.6 billion in lagu wareejiyay dawladda wadanka isku taga Imaaraadka Carabta dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo xiriirka caalamiga ayaa socda taasoo la doonayo in dawladuhu ay kula shaqeeyaan dawladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud halku dhigada shacabka Soomaaliyeed uu ka iibiyay xilliga ololaha doorashada waxa uu ahaa Soomaaliya oo heshiisa adduunka la heshiisa taas oo la aaminsan yahay hadii ay hirgasho inay wax weyn u goyn karto hab xukunka madaxweynaha cusub taageerayaasha filla Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan u jeediyay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kooxda sida gaarka u abaabulan ee loo yaqaano CBB ayaa ku eedeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu abaabulayo falal ka soo horjeeda dhinacyadii siyaasadeed ee talada dalka hayay sanadihii la soo dhaafay waxa ay ku eedeeyeen taageerayaasha farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb weyn ka ahaa beegsiga siyaasiyiin farmaajo taageersana sida ay sheegeen sida waxay ula xiriiriyeen qarax lala beegsaday maalinkii shalay ahaa siyaasiga Cabdullaahi Sheekh oo muddo badan taageersana farmaajo kana mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in falkaasi uu ahaa mid ay durbaba soo abaabuleen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud balse arrintaas ayaa durbaba waxay su'aal gelinaysaa siday macquulka ku tahay madaxweyne aad talada dalka la wareegin in lagu eedeeyo inuu abaabulay falal amniga liddi ku ah
madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, balse si rasmi ah wali xafiiska ulama wareegin mana jirto sabab keeni karta in lagu eedeeyo falal amni darro oo dhaca ka hor inta uusan xafiiska la wareegin, ayuu yiri mid ka mid a la taliyaasha dhinaca amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu sidoo kaleeta ay sheegeen inay been abuur yihiin wararka la xiriira inuu jiro beegsi dhinaca siyaasadda oo ay sameynayso dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa iga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.